Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu xisaa badnaa arrimaha Soomaaliya qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Qeyre oo sheegay in dhismaha Galmudug ay dawladda fursad u siinayso dhameystirka la dagaalanka Al-Shabaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xusay in Soomaaliya aysan xiriir diblomaasiyadeed weligeed la yeelan dalka Guinea ninkii ugu daada weynaa oo loo magacaabay gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir qaramada midoobay oo ka hadashay duqeyn loo geystay tahriibiyaal dalka Liibiya iyo militariga Suudaan iyo mucaaradka oo gaaray heshiis awood qaybsi ah qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno soo gudbinta wararkii ugu xiisaha badnaa ee arrimaha Soomaaliya fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan xiisaha wararka subscribe dheh habeen walba todobada fiidnimo ayaadna daawan doontaan wararkii ugu xiisaha badnaa ee arrimaha Soomaaliya aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo salaadii Jimcaha kadib khudbad ka jeediyay masjid ku yaalla magaalada Dhuusamareeba ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan dhibaatada ummadda iyo jiritaanka qaranka ay ku leedahay qabyaaladdu ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay midnimada Galmudug si loo dhameystiro howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay wali kaga harsan yihiin ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha oo khudbadiisa dhinacyo badan kaga hadlay ayaa waxa uu bogaadiyay dagaalka ay culimada diinka hoggaaminayeen ee lagula dagaalamay Al-Shabaab isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii dalka oo idin looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ka digay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay iyo saameynta xun ay bulshada ku reebto. Waxa uu markaasi farta ku fiiqay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka diiwaangelinta iyo qaramaynta ciidamada ay kala wareegtay Ahlusunna Waljamaaca isagoona u mahad celiyay Ahlusunna iyo guud ahaanba hoggaanka Galmudugga waxaana uu sheegay in Galmudug ay dirayso fariin cad oo ay astaan u tahay qaranka iyo dowladnimada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa tilmaamay in tallaabada ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ku diiwaangelinayso dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay mid fariin u diraysa kooxda Al-Shabaab isagoona ugu baaqay shacabka hubkaysta in ay ku daydaan Ahlusunna Waljamaaca oo ay hubka ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo isticmaalo difaaca qarankana looga miro dhaliyo Ra'iisul Wasaaraha ayaa caddeeyay in askarta ay dowladda diiwaangelinayso ay heli doonaan xuquuqda dowladda Soomaaliya saraakiisha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyana ay ka mid noqon doonaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka ayna ka howlgalayaan deegaan kasta oo ay dowladda ay u direyso in ay ka shaqeeyaan oo ay howlgallo ka fuliyaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee diiwaangelinta lagu bilaabay ayaa loo kala diri doonaa qaybaha uu ka kooban yahay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaana la marsiin doonaa habraaca diiwaangelinta habka loo yaqaano biometric kaasi oo horseedaya in askari kasta xogtiisa oo dhammaystiran la kaydiyo munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa fulinta Ahlusunna Waljamaaca xildhibaano wasiiro wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga midowga afrika u qaabilsan soomaaliya Francisco Midera iyo weliba ergega gaarka ee igaad maxamed ali Ra'iisul Wasaaraha ayaa munaasabadda daafurka kadib waxa uu kormeeray xarumaha ay ka socdaan diiwaangelinta ciidamada waxaana uu furay mas-uuliyiinta ku howlan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqada ku qabtaan si ciidanku ay ugu diyaar garoobaan xoreynta deegaanada cadowga uu weli ku sugan yihiin iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in xiriirka u jartay dowladda Guinea ayaa hoggaamiyaha mucaaradka ee xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay talaabadii xukuumadda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dalka Guinea ee ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Soomaaliya aanay weligeed xiriir diblomaasiyadeed la yeelan dalka Guinea isagoona ku tilmaamay go'aanka xukuumadda inuu yahay mid ka muuqanaya fudayda iyo weliba qaangaar la'aan diblomaasiyadeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayuu saddex qodob ku saleeyay go'aanka xukuumadda ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea qodobka ugu horeeya ayuu ku sheegay marba meel dhac aan lahayn mowqif mid ah oo sugan maadaama falalkii diblomaasiyadeed ee kuwan la midka ahaa oo horay u dhacay laga aamusay kana halkii ugu dambeysay looga falceliyey
go-aanku waxa uu sawir ka bixinayaa fudaydka iyo qaangaar la'aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda sababtoo ah falceliska diblomaasiyadeed waxa uu leeyahay habraac marxaladaysan iyo weliba curfi diblomaasi ah oo la maro. Xiriir ujariddu waa tallaabta ugu dambaysa ee ma ahan midka laga bilaabo. Go-aanka waxa uu kala durjinayaa isu soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxaana uu fursad siinayaa inta ku howlan kala fogeynta labada dhinac iyo in ay wadahadalladu xiranto. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Shiinaha. Injineer Cabdullaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshadaha oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhowaan booqasho ku tagay dalka Shiinaha, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkooda iyo weliba ujeedka ka dambeysay. Mudane Cabdullaahi Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in halkaas ay kaga qayb galeen shirka bandhigga koowaad ee wadamada Afrika iyo Shiinaha, waxaana uu xusay in halkaasi lagu soo bandhigay wax soo saarka dalalka qaaradda iyo weliba Shiinaha si loo horumariyo fursadda maalgashiga iyo weliba iskaashiga iyo weliba isku dheelitirka waxyaabaha ay labada dhinac ay isku dhoofiyaan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha iyo weliba xubno ka tirsan xukuumaddaasi, waxaana ay kulankaasi diiradda ku saareen horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal iyagoo si wada jir ah u sameeyey guddi dhaqaale. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay kala hadleen sidii shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigelin lahaa inay maalgashi ku sameeyaan qaybaha kala duwan ee wax soo saarka Soomaaliya sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo weliba kheyraadka kale ee uu dalku leeyahay. Wafdiga ka socday xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi ay booqdeen warshadda samaysa gaadiidka iyo weliba qalabka cusub ee tareenada. Bandhiggan oo labadii sanaba mar la qabtay ayaa daba socday shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee 2018 lagu qabtay magaalada Beijing, kulankaasi oo uu Soomaaliya xilligaasi uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isbeddel lagu sameeyey iyadoo mid ka mid a loo magacaabay ninkii ugu da'da weynaa ee loo magacaabo gudoomiye degmo muddo 5 sano kadib. Muuse Geese Jimcaale ayaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha degmada Yaaqshiida kadib markii xilkii laga qaaday Cabdiweli Cabdullaahi Maxamed oo la magacaabay bishii Janaayo islamarkaana xilka hayay ku dhowaad 6 bilood. Muuse Geese Jimcaale ayaa da'diisa lagu qiyaasay 77 jir, waxaana uu noqonayaa ninkii ugu da'da weynaa ee loo magacaabo gudoomiye degmo ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Muuse Geese ayaa la sheegay inuu ka soo shaqeeyey degmooyinka Hilwa iyo Daynile oo uu wakiil la ka soo noqday, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu ka tirsanaa xoogag loogu magacdaray wadaniyiinta uu sameeyey madaxweyne Farmaajo islamarkaana ka jira degmooyinka gobolka Banaadir iyagoo si toos ah u hoostaga madaxtooyada. Xoogagga loogu magacdaray wadaniyiinta ayaa la sheegay inay u howlgalaan sidii maamul hoosaad oo kale, iyagoo degmo kasta ku leh wakiil u shaqeeya sidii gudoomiye oo kale, kaasi oo dabagal ku sameynaya howlaha gudoomiyaha degmada. Waxaana la sheegay inay awood badan leeyihiin oo ay awaamiirtu ka qaataan madaxtooyada Soomaaliya. Magacaabistan ayaa timid xilli si weyn loo hadalhayay in isbeddel lagu sameynayo gudoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa channelka xiisaha wararka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaalada xarun ay ku jireen dad taariibiyaala la duqeeyey, iyadoo taariibiyaasha ay isaga carareen xarunta ay duqeyntu ku socotay oo ay ku xirnaayeen. Ugu yaraan 6 ka mid a dadkaasi ayaa geeriyooday, halka 77 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Hase yeeshee, ilaalada xarunta ayaa beeniyey inay rasaas fureen ay ku fureen dadkii ku jiray xaruntaasi. Xafiiska Qaramada Midoobay ee ku leedahay dalka Liibiya ayaa sheegay inay jiraan warbixino sheegaya in qaar ka mid a qaxootiga iyo taariibiyaashii ku jiray xaruntaasi ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ilaalada.
taariibiyaal tiradooda lagu sheegay ilaa 6,000 ayaa ku jira xeryaha ku yaala dalka Liibiya. Hase ahaatee qaramada midoobay ayaa horay uga digtay in dalka Liibiya uusan ahayn waddan xasiloon, waxaana dalbatay in la sii daayo. Militariga Suudaan iyo mucaaradka isbeddeldoonka ayaa heshiis awood qaybsi ah waxa ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay Maxamed Xasan oo ku hadlay guddiga dhexdhexaadinta midowga Afrika. Labada dhinac ayaa isku raacay in la dhiso guddi isku dhafa oo madax banaan, kaasi oo muddo 3 sano ah talada dalka hayn doona, iyagoo magacaabay gole ka kooban 10 xubnood oo isugu jira militari, rayid iyo 1 hogaamiye oo u dhexeeya dhinacyada. Golaha kumeelgaarka ee militariga iyo hogaamiyeyaasha rayidka ee dalka Suudaan ayaa sidoo kale isku raacay inay bilaabaan baaritaano hufan oo madax banaan si loo ogaado ciddii ka dambeysay rabshadihii dadka badani ay ku dunteen ee 3 Juun ka dhacay magaalada Khartoum. Waa heshiiskii ugu horreeyay ee si wada jir ay u gaaraan militariga iyo mucaaradka isbeddeldoonka dalkaasi Suudaan, tan iyo markii talada laga qaaday bishii Abriil ee sanadkan madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir. Guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerinaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee wararkii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Habeen walba xilligan oo kale ka daawo xiisaha wararka, warbixinadii iyo weliba qodobadii wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaaliya. Anigu Cabdulqaadir Koronto ayaa idinla socodsiinaya tan iyo kulantideynii dambe, sidaa ayuu nabadgelyo.